throughout the world. وحان هل كان فرين وقدر يا مسلمين تعالمك. We respect your faith. وان احترامينا دينتينا. كما ننقف وكنو الأمريكا يدرالك حلفاء الله أي آمنسان دينت إسلامك. And by millions more in countries that America counts as friends. The enemy of America is not our many Muslim friends. It is not our many Arab friends. Our enemy is a radical network of terrorists. Every government that supports them. Bush, wow, see what the hell is a Wahanawi. Americans are asking how will we fight and win this war? We will direct every resource to our command. Every means of diplomacy. Every tool of intelligence. Every instrument of law enforcement. Every financial influence. And every necessary weapon of war. To the disruption and to the defeat of the global terror network. Our response involves far more than instant retaliation. Americans should not expect one battle, unlike any other we have ever seen. It may include dramatic strikes, visible on TV, and covert operations. We will starve terrorists of funding. Drive them from place to place. Until there is no refuge or no rest. And we will pursue nations that provide aid or safe haven to terrorism. Every nation in every region now has a decision to make. Either you are with us or you are with the terrorists. Wixii markaas ka dambeeyay wadamada caalamku waxay ku daba fayleen Mareykanka waxana dal waliba uu sameystay unugyo ciidan oo u gaar ah la dagaalanka argagixisada iyagoo markaas la jaanqaadaya barnaamijyada iyo mashruucyada Mareykanku u maal galiyo ee markaas ku aadan la dagaalanka argagixisada. Justice will be done. Marka laga tago dareenka carada lahaa ee ka muuqday Mareykanka, hal u jeeda ayaa cadayd, waana inaanay dhicin mar kale. We have to be the ones to ensure that it doesn't. Lix maalmood kadib weerarkii September 11, Madaxweyne Bush wuxuu saxiixay dikreeto awood aan hore loo arag siinaysa hay'adda sirdoonka Mareykanka ee CIA. Removed many of the restraints that waxaana ka mid ahaa in dabarada sharci laga furo xubnaha sirdoonka Al-Qaeda as an organization. Legal authority to kill the Al-Qaeda leadership. Iyo in la dili karo qofka lagu tuhmo argagixisada oo iyadana la fasaxay. I can hear you and the people who knocked these buildings down will hear all of us soon. Mareykanku wixii markaasi ka dambeeyay dagaal ballaaran ayuu gacmaha u haytay. Su'aashuna waxay ahayd sidee lagu soo qaban karaa. It's uniquely difficult to way adag tahay inaad ugaarsato oo argagixisa waxaad raadinaysaa dad halisa handful of individuals waxaad raadinaysaa hubiyad yar gabi ahaan hab dhaqankii bartilmaameedka sirdoonkuna uu isbedelay the whole nature of the intelligence target changes jawaabta CIA waxay noqotay in bartilmaameedkooda ay ka bilaabaan taleefannada shacabku ay adeegsadaan iyo taleefannada kale ee dayax gacmeedka ku shaqeeya iyo shabakadaha internetka. Wixii ka dambeeyay 11-kii September, dhaqdhaqaaqa Al-Qaacida waxay afduubeen adeegsiga qalabka isgaarsiinta kadib markii ay isticmaaleen xubnahoodu. Dowladda Mareykankuna si ay u hesho xogtooda waxay soo dhex gashay shabakadaha isgaarsiinta shacabka. Waxa ay tuhmeen hoggaaminta Al-Qaacida isgaarsiinta aanay ka maarmi karin marka ay wada xiriirayaan. Vulnerabilities in an organization to see if you can get to their leadership. For them to run the organization, they've got to talk to each other. How do they do it, and how do we get in? CIA-da Mareykanka waxoogaa ayay ku guuleysteen inay isha ku hayaan isgaarsiinta Al-Qaacida wixii ka horreeyay weerarkii mataanaha. In 93 and 94, 1993 and 1994. Al-Qaeda, including Bin Laden, was very much on a learning curve. Osama Bin Laden iyo xubno kale waxay ku jireen liiska dadka uu Mareykanku yaqaan khadkooda isgaarsiinta. Waxaana weerarkii mataanaha ganacsiga ka hor ay Mareykanku u arkayeen in hoggaankiisu khatar ku yahay Mareykanka.
that he represented the kind of direct threat to us that other terrorists might not have. Kuni ya sagal buqol ya lix ya sagashan ki wakalada amniga garan ka amreikan ka ayaa heshay irq iskaarsineed. Bin Laden ayaa isticmaalay telefoon cusub oo la shaqeynaya dayax gacmeedka. Wakaaladda amniga Mareykanka waxay tixraacday halka lagu haysto telefoonkaasi, waxaana ay noqotay Gandahar oo ka tirsan Afghanistan. It was very helpful in targeting. Balse Mareykanku waxay daneysanayeen in Osama bin Laden uu si taxaddar leh u adeegsanayo kana fiirsanayo waxa uu ku hadlayo. But he was very careful about what he said on it. Sidoo kale sirdoonka Mareykanka ayaa si sanqartira shalay ula socday si ay u ogaadaan rabitaanka Osama bin Laden iyo weerarada uu damacsan yahay. Todobada bishii August 1998, Al-Qaacida waxay qarxiyeen safaaradihii Mareykanka ee Kenya iyo Tanzania. Boqolaal qof ayaa ku dhintay, kumanaan kalena way ku dhaawacmeen. Amniga Mareykanka waxaa soo gaaray khasaare kale oo xoogan oo Al-Qaacida ay ku lug leedahay. The fact that we were following Osama bin Laden. Madaxweynihii Mareykanka Mr. Bush ayaa fashiliyey arrin sirdoonkiisu ay qarinayeen oo ahayd inay la socdaan khadadka telefoonka ee Osama bin Laden. Waxaana uu saxaafadda ka hor sheegay in Osama bin Laden telefoon uu isticmaalay habdhaqankiisana uu beddelay. Hadalka Bush ayaa waxa uu kala kiciyey dhuumashada sanqartirashada ahayd ee sirdoonka Mareykanka, waxaana xubnaha sirdoonka la yaab ku noqotay in madaxweynahoodu uu ka hadlo mowduucaasi. Phone went dead. That was the singular most stupid thing for anybody to do or say, to talk about that. Hadalka Bush ayaa hoggaanka Al-Qaacida u noqday baraarug, waxaana ay amreen in xubnahoodu ay ka taxadaraan mukhaabaraadka Mareykanka ee ku dhex jira isgaarsiinta. Al-Qaacida xubnaheedu waxa ay geejiyeen oo ay adkaysteen linka xasirtooda, magacyada iyo faahfaahintooda intaba. And from then on, wixii markaasi ka dambeysayna, Mareykanka waa ay ku adkaatay inay xog ka helaan isgaarsiinta ay adeegsanayaan ururka Al-Qaacida. The communications of Al-Qaeda was much more difficult to collect. CIA waxaa dhaaftay fursad muhiima laba maalmood ka hor markii safaaradaha la qarxiyey. Saraakiisha Kenya waxay heleen xogta nin laga shakiyey oo ku sugan gudaha Nairobi. Daud Rashid Awlali was an operative, a suicide bomber that Muhammad Rashid Daud Al-Awhali waxa uu ka mid ahaa raggii qarxiyey safaaradda Mareykanka ee Nairobi, balse muu dhiman waxaana uu isku dayay inuu ka baxsado waddankaasi inkastoo la soo qabtay afar maalmood kadib qaraxyadaasi safaaradaha. Waxaana markiiba loo gacan geliyey FBI-da Mareykanka xubno ka socda, waxaana ay weydiiyeen inuu ka jawaabo su'aasha ugu muhiimsan ay doonayaan, taasi oo ahayd maxaad samaysay qaraxa kadib, yaad la xiriiray? Isagoo isdhiibay oo uu sheegay telefoonkii uu la xiriiray, isagoo u sheegay nambarka markaasi uu wacay. Laanta amniga qaranka Mareykanka ayaa tixraacday telefoonkaasi, waxaana uu ku biyashubtay magaalada Sanca ee caasimadda Yemen. Xiriirkaasina waxa uu ku arooray nin in badan Mareykanku ay ku raad joogeen, Axmed Al-Hada. Axmed Al-Hada waxa uu ahaa ninka ilaaliya telefoonada sirta ah ee ururka Al-Qaacida. Gurigiisa Sanca waxaa yaalay mishiinka saldhigga u ah isdhaafsiga telefoonadaasi. Sirdoonka Mareykanka oo isticmaalaya farsamo yaqaana rayid oo ku sugan waddanka Yemen ayaa waxaa loo tallaalay oo ay dhex galeen khadka telefoon ee gurigaasi yaalay telefoonada halkaasi maraya. Muddo dheer oo ay ku dhex jireen waxaa khadkaasi inta ugu badan isticmaalayay laba nambar oo midka koowaad uu yahay Falastiini da'yar Abu Subayda. Abu Subayda waxa uu ahaa xubin muhiima dagaalyahan, sidoo kale waxa uu ahaa ninka tasiilaadka u qaabilsan xarumaha tababarka ee ururka Al-Qaacida ay ku lahayd Afghanistan. Qofka labaad ee khadkaasi inta ugu badan soo wacayna waxa uu ahaa qof ay ku jahawareereen sirdoonka Mareykanka oo magaciisa lagu soo gaabiyey Mukhtar, kaasi oo macluumaadkiisu uu si aada u qarsoonaa, baaritaankiisuna ay ku adkaateen Mareykanka, ugu dambayntiina ay ka hadheen. Sirdoonka Mareykanku waxay ku guuldaraysteen inay meel ku sheegaan amaba ay gartaan qofka uu yahay Mukhtar, sida muuqatana waa ay ka daaleen dabagalkiisa.
balse Muqtar waxa markii ugu dambeysay xogtiisa la faahfaahiyay uu noqday madaxii qorsheynta weerarada ururka Al-Qaeda. Ilduufka CIA ayaa laba sano kadib waxa uu sababay in Al-Qaeda ay dhadhan siiso Mareykanka cawaaqib xumada dagaalkeeda September 12, 2001. Freedom itself was attacked this morning by a faceless coward. Madaxweyne Bush ayaa sheegay in Mareykanka la soo weeraray. The United States. Isla markaasina ay ciqaabi doonaan cidii mas'uulka ka ahayd weerarkaasi. And punish those responsible. Ciqaabista kuwa weerarka ka dambeeyay waa hadal guud oo madaxweynuhu u jeediyay. Balse waa in ficil loo rogaa. CIA-du waxay ogaayeen in bartilmaameedku yahay Afghanistan oo markaasi uu ku sugnaa Osama bin Laden. Balse si toosa umay ogayn meesha uu ka joogo ee la abaari karo. Halkani waa gurigiisi, kanina waxa uu ahaa gurigaygii, cidna lamu hadli jirin, cidna uma tagi jirin, isaga laftiisuna cidna muu marti jirin. Daliban ayaa iyaga laftooda halis ugu jira dagaalka Mareykanka maadaama Bush uu ugu baaqay inay soo dhiibaan xubnaha ururka Al-Qaeda ee ku dhuumanaya dhulkooda, haddii kalena iyaga laftooda dagaal lagu qaado. Madaxweynihii Pakistan Pervez Musharraf ayaa isku dayay in hogaamiyihii ururka Daaliban Mulla Cumar inuu ku qanciyeen Osama bin Laden uu soo gacan galiyo ama uu meesha ka saaro. Balse saraakiishii Daaliban waxay istaageen mowqif ah haddii aan caddayn buuxda lahaynin suuragal inaanay ahayn inay soo dhiibaan Osama. Isfaham la'aanta Daaliban iyo Mareykanka ayaa waxay soo dhaweysay duulaan uu Mareykanku ku qaaday Afghanistan. CIA ayaa waxay isku dayday fursaddii ugu dambeysay wadaxaajoodka, waxaana ay xiriir qarsoodiya la sameeyeen ninkii labaad ee hogaaminta Daaliban, Mulla Osmani. CIA-du waxay u sheegeen Mareykanku inuu duulaan ku galiyo Afghanistan. Wax kasta oo dhacana ay u daran tahay Daaliban iyo xukunkooda. Sidaasi awgeed, haddii Mulla Cumar uu diiday dalabka Mareykanka, adiga ayay ku taalaa haddii aad tahay Mulla Cusmaani inaad ka badbaadiso duulaanka Mareykanka waddankaaga Afghanistan, oo haddii kuu suuragelisana aad inqilaabto hoggaanka oo aad fuliso danaha Mareykanka. Balse Mulla Cusmaani muu aqbalin arrintaasi. 7 Oktoobar ayaa diyaaradaha Mareykanku ay bilaabeen duqeymo culus. On my orders, the United States military has begun strike. Amarkaasina waxaa bixiyay George W. Bush, madaxweynihii Mareykanka. And military installations of the Taliban regime in Afghanistan. Diyaaradaha Mareykanka ee ka duulay maraakiib badda taagan ayaa isu weydaartay duqeynta dhulka Afghanistan. Craft launched from sea-based platforms. Madaxdii ururka Al-Qaeda oo ku sugnaa Jalaalabaad ayaa halkaasi isaga baxay, waxaana ay galeen buuraha Tora Bora oo ku dhow xuduudda Pakistan iyo Afghanistan. Ciidanka Mareykanku waxa ay heleen war la xidhiidha arrintaasi. Where bin Laden and some of his senior leadership are hiding. We think that's in this so-called Tora Bora area. Osama bin Laden waxa uu muujiyay in aanay sahlanayn qabashadiisu. Buuraha Tora Bora kubay cusbayn Osama bin Laden waa halkii isagoo ka tirsan Afghan mujaahidiin uu dagaalka kula galay midowgii Soofiyeedka. Silsiladda buuraha Tora Bora waa mid xiriirsan oo joogeedu u dhan yahay ilaa 12,000 oo fiit. Ciidamada Mareykankuna aanay tababarkeeda qabin. Typically at a minimum 12,000 feet to 18,000 feet.
very, very difficult terrain indeed. ururka alqaacidana waxa ay qabsadeen fikta ugu sareysa diyaaradaha mareykankuna si aan kala joogsi lahayn ayay u garaaceen buurta Tora Bora. cod uu duubay Osama Bin Laden ayaa uu ku sheegay in diyaaradaha Mareykanku ay ku garaaceen bambooyin aad u culus oo casri ah. dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in meeshaasi ay u adeegsadeen hub culus oo xitaa qaarka ay keeni karaan saameyn xun. The reverberation effect that goes up in those caves should have some kind of negative effect. The other gaashaandhigga Mareykanka waxaa soo wajahday xaalad laba daran mid dhowr ah. Haddii ciidan badan ay buurtaasi ku dejiyaan, waxay ka cabsadeen in ciidan badan halkaasi lagaga dili karo, balse waxay la noqotay in dagaalka dhulka ay fuliso cid kale. Afghanistaniyiinta ayay gaashaandhigga Mareykanku door bideen in dhulka ay ka dagaalamaan. Sirdoonka Mareykanka oo hay-ad madax bannaana ayaa waxay u arkaysay go'aankaasi ay gaashaandhigu qaateen inuu yahay qalad weyn oo la sameeyey, waayo hogaamiye kooxeedyada waddankaasi Afghanistan ee dagaalkaasi loo xil saaray waxaa ku jira qaar aan la aamini karin oo xiriir lala Osama. ninkan ka tirsan CIA-da waxa uu yidhi Osama waxay u arkayeen nin abaal ku leh oo la galay dagaalkii ka dhanka ahaa midowga Soviet-ku markii uu soo galay Afghanistan. sidaasi awgeed ma dhici karin inay dilaan amaba ay soo qabtaan nin ay geesi u arkaan. sarkaalkan ka tirsan gaashaandhigga Mareykanka ayaa ka soo horjeeda doodaasi CIA-da waxa uu difaacayay iskaashiga maleeshiyaadka Afghanistan. Mareykanku wuxuu haystay awood kale waana Baakistaan iyo madaxweyne Barfeys Musharraf. markii uu dhacay weerarkii mataanaha 11ka Sebtembar, Bush wuxuu ka dalbaday inuu kala shaqeeyo dagaalka argagixisada. iminkana waxaa Mareykanka ay ku heshiiyeen Barfeys Musharraf inuu ka caawiyo duulaanka Tora Bora. Brigade Asad Munir oo ka tirsan sirdoonka militariga Baakistaan waxa uu yidhi waxaa naloo xil saaray inaan tixraacno isgaarsiinta argagixisada isla markaasina aan ka ilaalino inay xadka Baakistaan soo gudbaan. Militariga Baakistaan ayaa la dhoobay xuduudda si ay u qabtaan dagaalyahan kasta oo ka soo baxa buurta Tora Bora. ilaalinta boqolaal mayl oo ku dhararan xadka ilaalintiisu waa hawl adag oo halisteeda leh. maxamuud shaah waxa uu yidhi midowga Soviet-ku waa awood sare lahaa, waa ay ku adkaatay inay xilaan xadkaasi Tora Bora. si baaritaan loogu sameeyo Tora Bora waxaad u baahan tahay ciidamo ka socda laba ilaa saddex waddan. Mareykanka ayaa ka shakiyay daacadnimada hogaamiye kooxeedyada Afghanistan oo ay soo baxeen warar sheegaya inay laaluush qaateen si ay hogaamiyaasha ururka Alqaacida ugu ogolaadaan inay ka baxaan Tora Bora. hawshu ma noqonin sida ay filayeen gaashaandhigga Mareykanku, maalmuhuna way soconayaan, waxna lama qaban xitaa qof ka tirsan Alqaacida. I think with every passing day we were pretty sure that they weren't going to be able to get him. bartamaha December usbuucyo duqeyn culus ay dhacday sida sirdoonka Mareykanku ay qiyaasiyeen xubnaha badankoodu koonfur ayay uga tallaabeen xuduudda Tora Bora iyagoo ku baxay dhinaca magaalada Brajinar oo ku taala Baakistan.
iyadoo qaar la dilay kuwa kalena la qabtay. Balse hoggaamintii sare ee Al-Qaacida ee sida aadka loo doonayay waxay qaadeen tub kale oo ku aadan Lalbuur oo dhinaca bari ah. nin ka mid a dadka deegaanka Lalbuur oo arkay kolonyada hoggaamiyaasha Al-Qaacida waxa uu yidhi waxay ahaayeen 150 xubnood oo aad u hubaysan. Waxaa ka muuqday dhoobo iyo boor. Waxaanu garanay inay ka mid yihiin kuwii ka dagaalamaya Toroboora. Markii ay yimaadeen halkan, dadka deegaanka ayaa naga dalbaday inaanu ka tallaabinno webiga. Waanu tallaabinay, waxaana ay ka haysteen gaadiidkoodii. Isla markii hoggaamiyaasha ururka Al-Qaacida ay ka tallaabeen webiga Kaabuul, waa markii ay xaqiijiyeen inay ka baxsadeen khatarta ciidanka Maraykanka iyo duqayntooda culus. Maraykanka oo buuraha Toroboora bambooyin kala daalay ayaa saxaafaddu ay weydiisay saraakiisha Gaashaandhigga, maxaad ka ogtihiin halka uu ku sugan yahay Osama bin Laden? Waxaana ay ku tilmaameen su'aashaasi mid qof waliba isweydiinayo oo laga fakarayo. Anybody's guess is the latest thinking. Entirely predictable. Balse saraakiisha CIA waxay ku doodayaan taasi inay ahayd mid la sii ogaan karayay. Entirely predictable. They ran into Pakistan. Beerfees Musharrafna wuxuu aaminsan yahay in Al-Qaacidada la raadinaya ay dhex yaaceen magaalooyinka Pakistan. They ran into the mountains and cities of Pakistan. Dunida waxaa ku faafay wararka Osama inuu ka baxsaday Toroboora. Maraykankuna waxa uu lumiyey fursaddii uu la damacsanaa Osama bin Laden intii uu ku sugnaa Toroboora. Taasi lugooyo ayay ku noqotay Maraykanka iyo ciidankiisa Toroboora ka dagaal galay. Su'aali kama taagna, ayaa uu yidhi sarkaalkani ka tirsan sirdoonka CIA. Haddii dhammaan quwadaha sharka ee dunidu ay muraadkoodii ka gaari waayeen inay qabsadaan hal mayl oo isku wareega oo ay ku sugnaayeen mujaahidiinta tirada yar ee aan hubka badan sidan, sidee ayay guul uga gaari karaan caalamka Islaamka? Ayaa uu yidhi Osama bin Laden oo fariin cajalada jeediyey. Intaa kadib waxaa soo baxay warar ku saabsan halka ay ku dambeeyeen xubnihii Al-Qaacida ee gudaha u galay Pakistan, waxaana wararka qaar ay sheegeen in dagaalyahanno badan ay danahooda qabsadeen oo ay ku noqdeen guryahoodii. Qaar kale ayaa sirdoonka Maraykanku ay aaminsanaayeen inay ku dhaqmeen oo ay joogaan gobolka Waziristan oo ka tirsan Pakistan, qabaailkuna ay xukumaan, halkaasoo ciidanka Maraykanka iyo kuwa Pakistan midkoodna aanu gaari karin. Waxaa kaloo la aaminsan yahay in halkaasi ay ka heleen martigelin iyo meelo ay ku dhuuntaan. Osama bin Laden oo u muuqda inuu hab wanaagsan u maamulay ka bixistii Toroboora wuxuu markan u muuqdaa inuu ka guulaystay Maraykanka iyo xulafadiisa, waxaana uu sheegay in guusha dagaalka aanay jabin karin quwadaha sharku. Sirdoonka Maraykanku waxay la kulmeen guuldarro kale oo bahdilaad ku noqotay. Waxaanu maqalay dhawaaqa qaraxa. Markii dibadda aanu soo baxnayna waxaanu aragnay nin dhulka yaalla, sababtana maanu garanayn. Waa bishii Februari 2002, iyadoo CIA-da Maraykanku ay dusha kala socotay, ayaa ciidamada Yemen ay weerar ku qaadeen gurigii isgaarsiinta saldhigga u ahaa ee Axmed Al-Hada uu ku lahaa magaalada Sanca. Balse Axmed Al-Hada oo Maraykanku si weyn ay u doonayeen waa uu ka baxsaday goobta. Inankiisii Samir ayaa isqarxiyey markii la weeraray guriga Axmed Al-Hada ee ku yaalla Yemen. CIA-da Maraykankana waxaa soo food saaray waxaa ka dumay xiriir muhiima. Sababtuna waxay ahayd sirdoonka Maraykanku waxay dhagaysan jireen
isgaarsiinta al-qaacida ee taalay guriga axmed al-xada weerarka gurigan ciidamada yeman ay ku qaadeen waxa uu gooyay dhammaan xiriirkii ay lugta kula jireen CIA taasina waxay keentay hoggaamiyaashii al-qaacida in warkooda la waayo taasina waxay faa'iido u noqotay Osama bin Laden oo ay yaraatay halista in lasoo tixraaco isgaarsiintiisa daawadantaasi waxaanu ku soo koobaynaa qaybta koobaad ee barnaamijkaasi ku saabsan dagaalka sirdoonka qaybaha dambe ayaynu ku ogaan doonaa halka CIA-du ay mar labaad ka soo dhexgeli doonto isgaarsiinta al-qaacida ee ka go'day